dhawaada warka galabnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombayl ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan hala joog madaxweyne farmaajo oo raba inuu fashil kasta uu u saarayo ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo si weyn u bahdilay shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa sidoo kale ciqaab xooggan lagu hayaa doctor xasan sheekh cali iimaan oo ka mid ah iyo aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay kadib go-aankii golaha shacabka islamarkaasina ra-iisul wasaarihii hore lagu oriyey xasan sheekh cali iimaan ayaa eedeyn culus dusha uga saaray ama dusha ugu duuray madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu iska leexiyo fashilka ku yimid doorashada iyo xaaladda guud ee dalka islamarkaasina ra-iisul wasaarihii la eryay gebi ahaanba dusha uu ka saaro sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu madaxweynuhu rabo inuu dhammaan wixii dembi ahi uu u saariyo ra-iisul wasaarihii la eryay ee mudane xasan cali kheyre islamarkaasina wax kasta ay madaxa ayay kasoo bilowdaan madaxana waa madaxweyne farmaajo islamarkaasina eedda oo idil asaa iska leh wax alla iyo wixii uu tirinayay mursal guddoomiyihii baarlamaanka soomaaliya uu dhahayay kheyre ku fashilmay ee farmaajaha ku fashilmay ma ahina kheyre kuma fashilman ayuu yidhi wuxuu rabaa sidii kuraastii la xawilayay wixii dembi ah in kheyre ee dusha laga saaro dadka soomaaliyeed waa og yihiin wayna garan karaan kheyre ma ahan cidda fashilantay ee waa farmaajo sababta waxay tahay asal ahaan soomaaliya ma dooran kheyre ee waxaa la doortay madaxweyne farmaajo ayuu yidhi doctor xasan sheekh cali islamarkaasina sheegay wax walba ee dalka ka dhaca oo dembi ah in madaxweyne farmaajo dusha oo u ridanayo islamarkaasina asigaba ay ku asteysan tahay dhinaca kale wuxuu shaaciyey in madaxweyne farmaajo maxamed cabdilaahi farmaajo uu damacsan yahay muddo kororsi iyo in loogu daro muddo 2 sano ahi fashil dhammaantiis inuu xasan cali kheyre uu saariyo ayuu rabaa isagana uu noqdo nin cusub oo hadda uu dhashay 2 sano uu rabaa in loogu daro ee ma ahan 2 sano ee waa 20 sano ayuu doonayaa ayuu yidhi ama sii raaciya hadalkiisa doctor xasan sheekh cali islamarkaasina sheegay madaxweyne farmaajo waxa uu iska dhigayaa nin cusub oo iminka jagada dalka qabtay islamarkaasina 2 sano ma ahina 20 sano ayuu doonayaa hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo si aad ay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ay uga digayaan inay dib u dhacdo doorashada 2020-2021 si looga gaashaanto muddo kororsi si kastaba ha ahaatee khayladaanta waa isii socotaa madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa inuu ra-iisul wasaare cusub oo soo magacaabo mucaaradkii dhinacaya ka qaylinayaa beesha caalamka kasii daran hase ahaatee fila soomaaliya lagama hurdo culays aad u fara badan ayaa saaran madaxweyne farmaajo haddii uu baarlamaanka cod oo ka helo xataa muddo kororsi uu helo madaxweyne farmaajo si wanaagsan uma seexan doono fila soomaaliya dhinaca kale shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaare kheyre oo cadaadis xooggan la saaray islamarkaasina ciqaab xooggan lagu wado qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka shaqada ahi waxaana isa soo taraya wararka sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey islamarkaasina qaarkood halkaas lagu bahdilayo qaar ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in xafiiska ay joogaan balse inta ugu badan shaqaalihii laga wareejiyey loona dhiibay dad cusub halka qaarna si rasmi ah loo bedelay islamarkaasina gebi ahaanba ay soo galin xafiiska xubnaha xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha axmed nuur maxamed cabdi waxaana lagu bedelay cabdirasaaq xuseen aadan oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha islamarkaasina qaraawo dhow ay yihiin madaxweyne farmaajo mid ka mid a ayaa waxa uu yidhi shaqada waa nimaanaa balse shaqooyinkaynii waxaa qabanaya kuwo kale oo cusub annagana waan iska nimaanaa oo kombyuutaradii iyo agabkii kale ee xafiiska waa lala wareegay ma aqaan waxa uu wareejin doono ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayuu yidhi qof ka mid ahay shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha kalsoonida laga noqday ee ra-iisul wasaare kheyre si kastaba haatee ninkani ayaa waxa uu yidhi dhammaan inta aanan xafiiska uusan wareejin ra-iisul wasaare kheyre kombyuutaradii iyo wax walba oo yaala waaba lala sii wareegay rag cusub ayaa iska soo galaya islamarkaasina dhahaya aniga ayaa shati wada oo ku shaqaynaya halkani oo ciidamo wato madaxtooyada soomaaliya waxaa ka socda wax u muuqda dagaal ka dhan ahi dhammaan dadkii ka agdhawaa ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre waxaana dhibaatada ugu daran wajahaya shaqaalaha iyo ciidanka dowladda ee ku qornaa xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali kheyre wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la bedelay qaar ka mid ah ilaaladii xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre lana keenay kuwo cusub islamarkaasina shaqaalaha haddii ay soo galayaan gebi ahaanba loo diidayo maadaama ciidankii hore u jooga xafiiska gebi ahaanba la bedelay rag cusub oo ka amar qaata fahad yaasiin iyo farmaajana la keenay qaar ka mid a shaqaalaha ayaa sheegaya inay ka fakarayaan inay ka tagaan xafiiska halka qaar kalene rumaysan yihiin in cadaadiskani yahay mid kooban oo maalmo kadib dhammaan doono sidaa daraaddeedna ay dulqaadan doonaan waa haddii ay ciqaabta sii socotee haddii kalene
ayaga ayaa isku hulaali doona maadaama culayska uu sii batay. Ugu dambeyntii madaxweyne farmaajiye Fahd Yaasin oo gebi ahaanba qof walbaahi oo garab la ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ka ciribtiraya dowladda nabad iyo nolol isla markaasina cid walbaahi la shaqaysa xilka ka qaadaya amaba meel ku ogaanaya. waxaa looga hadlay kulankii ay Mursal iyo Muuday la yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labadii xildhibaan ama labadii guddoomiye ee xilka ka tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isla markaasna la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. hase ahaatee waxaa la leeyahay waxay la tashanayaan xaaladda dalka ay kala tashanayaan isla markaasina waxaa macquul ah inay xataa kala tashanayaan kursiga ra-iisul wasaarenimada ee dalka. hase ahaatee lama oga qorshahooda gaarka ayagoo sheegay in uusan soo diran madaxweyne farmaajo. Danta madasha xisbiga qaran ee Muqdisho waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Siir Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muuday ayaa madaxweyneyaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu tagay xaruntooda madasha isla markaasina halkaas ku booqday. xildhibaan Maxamed Xasan Idris oo ka mid ah golaha shacabka sidoo kalena ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku sheegay in Mursal iyo Muuday ay madaxweyneyaasha ugu tageen la tashi siyaasadeed isla markaasina xaaladda cakiran ee iminka madaxweyne farmaajo lugaha kaga dhigan naftigooda ay kala tashteen. guddoonka golaha shacabka oo soo booqday guddoonka madasha xisbiyada qaran labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay. guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay inay iskood u soo booqdeen guddoonka madasha oo aanay cidna erga u ahayn, taas oo macnaheeda tahay in aysan qofna soo dirin ama madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya aysan soo dirin. waxayna dhegaysteen aragtida iyo go'aanada madasha ee ku aadan doorashooyinka dalka 2020-2021, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Idris. in ka badan laba jeer ayay guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muuday xarunta ugu tageen madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaanka madasha ahi, waxayna mar kasta kala hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka, isla markaasina ay kala tashanayaan mar kasta sida ay u arkaan doorashada dalka. hase ahaatee Muuday iyo Mursal waxay ka cabsanayaan in madaxweyne farmaajo warqad hooskan isla markaasina ay baarlamaanka codeeyaan in doorasho ay dhacayso doorasho cod iyo qof ah isla markaasna laba sano ay ku darsadaan. hase ahaatee waxay ka cabsanayaan in madaxweyneyaashii hore ee dalka kusoo jeestaan isla markaasina ay ka aqbali waayaan ayay markasta ugu soo laalaabanayaan. kulankani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo sabtidii lasoo dhaafay uu guddoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay in xildhibaanadu ay kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddiisii, taas oo jahwareer ku riday dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iminka murugsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee, qorshaha ay damacsan yihiin Muuday iyo Mursal ayaana la ogeyn maadaama ay kusoo laalaabanayaan madaxweyneyaashii hore, isla markaasina markasta ay fiirinayaan ra'yigooda ku aadan doorashada. hase ahaatee waxaa macquul ay tahay filla Soomaaliya inay amarto isla markaasina baarlamaanka ay u codeeyaan in laba sano ay dowladda ku darsato maadaama golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaare uusan jirin dalka, xaaladdan ay cakran tahay. si kastaba ha ahaatee, madasha marnaba ka yeeli maayaan in waqti kororsada ama doorashada ay dib u dhacdo. dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo jawaab ka bixisay hanjabaadii beesha caalamka ee ka dhalatay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hay'a xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay falcelintii beesha caalamka ee ka dhalatay kalsooni kala noqoshadii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo qaarkood u hanjabay dowladda sida Mareykanka iyo Midowga Yurub, isla markaasina ay sheegeen arrintani inay soo faragelin. tan iyo sabtidii lasoo dhaafay markii ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan buuq hareeyay kalsoonidii ugala noqdeen xukuumaddii Khayre, waxaa iska soo daba dhacaya dhaleeceyn ka dhan ahay wixii dhacay oo ka imaanaysay dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya. wasiir Cawad waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan talooyinka ugu imaanaya beesha caalamka ee u badan in dalka ay ka dhacdo doorasho wanaagsan oo waqtigeedaysan dhaafin raallina laga wada yahay. Axmed Ciise Cawad ayaa intaasi ku daray in beesha caalamka ay leedahay tala soo jeedin oo keliya, balse go'aankeeda ay u madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa yimid iyadoo dalay war ka soo baxay dowladaha iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya la yiraahdo beesha caalamka oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay caddeyso waqtiga rasmiga ah ee ay doorashada dalka ka dhacayso. warkaani waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay qaadan waayeen go'aan ah in la waqtiyeen waayo xilliga doorashada maalinta ka doodayeen ajendahooda u beddelay cayrinta xukuumadda dalka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa warbixinta lagu yiri. dhinaca kale, shirkadihii diyaaradaha ee ku xadgudbay amarkii dowladda Soomaaliya uu sabab u ahaa dhimashada 17 qof, dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay 18-kii bishii Maarso duulimaadyada sabab la xiriira
ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa waxaa ka dhashay xadgudubyo ay sameeyeen shirkadaha duulimaadyada Bas Air iyo Silver Stonis oo laga leeyahay dalkaasi Kenya, kuwaasi oo si qarsoodi ahay gudaha dalka u soo gelin jiray maandooriyaha qaadka. Barnaamijka galka baarista idaacadda VOA ayaa kashiftay in dowladda federaalka oo shirkadahaasi kala noqotay ruqsadda ay dib ugu laabteen go'aankaasi iyadoo loogu beddelay ganaax lacageed oo u dhigmata xadgudubka ay geysteen. Jebinta amarada dowladda ee shirkadahaasi ku dhaqaaqeen ayaa sidoo kale xadgudub iyo kashifaadba ku ahayd awoodda hirgelinta dowladda Soomaaliya oo aada u liidata diyaaradahaasi oo si isdaba joog ahay u jebinayay amarada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo 4 jeer si sharci darro ahay khaadka usoo geliyey Soomaaliya. Duulimaadyada la diiwaan geliyey ee shirkadahaasi sameeyeen ayaa mid ka mid ahay wuxuu dhacay 19-kii Juun markii diyaaradda ka kacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saraakiisha garoonka u sheegay inay qaadayso kartoomo daawooyin ahi ay korka ugu qoran yihiin caabuqa 19 oo ay geynayso magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, hase yeeshee markii ay ka degtay kadib ka soo qaaday kartoomo qaad ahi oo ay keentay magaalada Baraawe. Xilligaasi waxay u kireysnayd diyaaraddaasi shirkadda Mandeer oo ah mid laga leeyahay gudaha Soomaaliya, waxaana qaadkaasi loo kala gudbiyey magaalooyinka Muqdisho iyo qaar kale oo badan. Diyaaradaasi ayaa muddo maalmo ahay lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Aden Cadde magaalada Muqdisho, balse markii dambe la sii daayay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay amarkii ruqsad kala laabashada una bedeshay ganaax lacageed oo dhan $3,000 Mareykanka.